ugu horeyn waxaan bogaadinayaa wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, shaqaalaweynaheeda, wasiirka iyo agaasimaha guud oo run ahaantii si dhow aan wada shaqeyn u leenahay, hirgeliyey siyaasado, curiyey, abaabulay siyaasado iyo xeerar badan oo khuseeya sidii loola tacaali lahaa shaqo la-aanta baahsan ee dhalinyarada Soomaaliya haysataan. Xeerarka waxaa ka mid ah xeerkan shaqaalaha rayidka ah ee maanta aynu u fadhino oo sugaya xuquuqda loo shaqeeyaha iyo xuquuqda qofka shaqa raadiska ama shaqaalaha ah. Waxaan ognahay bulshadeenna 70% in ka badan baa dhalinyaraa. Sanad kasta waxaa ka soo baxa jaamacadaha dalka iyo dugsiyada farsamada gacanta ku dhawaad 10,000 oo arday. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin mustaqbal iyo shaqo iyo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo kobcinta qaranka, kobcinta dhaqaalaha qaranka si uu qarankan u gaadho halka hannaanka uu halkan wiigsanayo. Taasi waxaa suuro gelinayaa siyaasado iyo xeerar jineynaya oo fududeynaya in wadiiqada loo maro. Waxaan ku bogaadinaynaa wasaaradda curinta iyo hirgelinta xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waxay sameeyeen oo kale siyaasado ka farcama oo ay ka mid tahay siyaasadda shaqo carbinta qaranka oo markii la sameeyey ku dhawaad ay ka faa'iidaysteen 2,000 qof oo dhowaan iyadoo la sameeyey ay haddana ahayd. Waxaad dareemi kartaa qofka shaqo carbinta la siinayo internship policy-ga faafin rasmiya lagu sameeyey in badan baa la wadaagay dhalinyarada. Waxaan soo jeedinaynaa in wasaaradda la barbar istaago wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsigu ay berber istaagto si loo helo, maadaama oo dhaqaalaha Soomaaliya inta ugu badan ay ganacsatadu gacanta ku hayso, loo shaqeeyaha ugu badan ay yihiin inay abuuraan fursado shaqo oo daahfuran, si daahfuran loo xayeysiiyo, lana ogaan karo shaqaale intee le'eg ayay sanadkii qaadan karaan private sector-ku ama ganacsiga gaarka loo leeyahay, inteebay shaqo carbin u samayn karaan dhalinyarada graduateska sanad kasta soo qarajeysa. waxaa kaloo ku bogaadinaynaa wasaaradda inay abuurtay ama kobcisay xirfadaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay u sahashay certified skills oo ah ku dhawaad 560 dhalinyara iyo dad waaweyn bay isugu jiraan ka faa'iidaystay Coursera oo dhowaan ay wasaaraddu xiriir la sameysay. Waxaanu soo jeedinaynaa dhowr qodob oo ah in marka xeerarka la sameeyo, faafinta rasmiga ah lagu sameeyo, in maxay dhahdaa dabagal iyo monitoring lagu sameeyo fulinta xeerarka, cidii fulin weydana tallaabo sharci laga qaado maadaama xeerarkani ay u baahan yihiin dabagal joogta. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa in dalka laga sameeyo si manaahijta waxbarashada dalku ay u waafaqdo maxay dhahdaa baahida suuqa shaqada, in laga sameeyo serfeyo ama labor market assessment ama labor force survey ha ahaato, in la sugo suuqeena shaqadu intee xirfadoodu u baahan yahay. Intaas waa jaaniba ayaa dalka ka shaqeysa oo aan maalin kula shaqo raadin oo shaqadeedu joogto ay tahay. Xirfadaha aynaan lahayn ayaa jaanibtu leeyihiin waa in la sugo, lagu daro muqararka dowliga iyo dugsiyada farsamada gacanta iyo tacliinta sareba. Taana waan soo jeedinaynaa. Ugu dambeyn waxaan soo jeedinaynaa in maadaama oo sidii aan hore u sheegay ganacsatadu ay tahay loo shaqeeyaha ugu ballaaran, in fursadaha shaqada sida international NGOs-ka iyo UN-ta iyo badh ka mid a ganacsatadua ay u xayeysiiso, in ay wasaaraddu ku sugto si ay muwaadiniintu u helaan xuquuq siman oo ay ku tartamaan dhalinyaradana diidi diila gelisa. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaya. Waad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.